ساعدها بينك حقوق حسبك وطني وحا ويرا هذا وحمل إلا أكو دعم هذا لا بد حسبنا تهوي سكر عسين واقو أنتو بري وياني إلى هو وأنتو واقو بري محاس ما تهوي واقع إلى هو يعني واق ورابع نص ما هن هذا تها أو تعلى هذا أي لنا قط وح قروح بطن إنه ساوق خلايا حتى تذكى وفاش سوقة توني كي دل كان أمني جست قاعد تكو هاي وحرسوت شيء نبدأ مع تليها كقاعدة حلك عيدك الصومالي لا إنه نحيا حيل قرنك حزبك معارض كه ودني أي بينيه إن وح وده هذا الله أو أدحه يه هجان كحزب هذا معارض كه يمدحونا الصومالي الآن وساك هوقفر ما يمجال ده هرجيسا حقيه هرمها بالشدة حزبك ودني أي مركلة عدي موقف كحزبك أصدق هي طبعا كنوفمبر شجينا إن أنا يسوقي كرين أنت واقو بريو هو حابك سيد درن أصاب حضي نتريا سلك يفتن ليدي أو قاشان لدها kurti markad gaashaan la dhaxan maqasho ama aad aragto waxaad dareemaysaa inaad ninkii amnigaaga faraa ku haya ee umada ilaalinteeda faraa ku haya ee umada dhexdhexaadmada faraa ku haya inuu aw yahay oo aqooni halka keentay ayaa dareemaysaa markad ninkii gaashaan la dhaxan aragto balse waxaan arkay nin mid ka taa ka duwan in gaashaan la dhaxay uu ku dhagaaqay oo ahayd fool xumo weyn oo booliska Soomaaliland lafjab ku ah oo qaranka Soomaaliland lafjab ku ah oo sumcad darrada ugu weynad ma taa soo hooyay waxa arkaysay taliyahaasi oo fashista yahya uu ka muuqdo ad moodo inuu goblan iyo geeri ay ku dhacday bay hoof iyo balaay inay heshaad moodo oo qeylinaya oo dadka kula dhinac u dhax qaaday kula dhinac u dhax qaaday oo ragga qaar mas'uuliyiinta xisbiga wadaniga yuusuf nuux yuusuf oo kamid yahay oo migasil bulosh kamid tahay iyo mas'uuliyiin kale ba waliba yuusuf kulo baalkiisa ugu waabinaya waxay ugu soo dhacday oo aan arkay oo aan ma aan ka fikiray oo maskaxdeeda markii soo gashay wardalkii Soomaaliland goormu Hutu iyo Tutsi kala noqday fashish la soo qaato qaranka ninkii lagu aamini lahaa qaranka ninkii amaankiisa gacanta ku hayay markuu soo gashay fashito xagee loo kacayaa dalkeena xukuu socdaa waxa runtii halka ka muuqataa in maanta Soomaaliland booliskeedii dhexdhexaadnimadii ay luntay wuxuu ahaa ninkii xukuumadda joogta iyo shacabka iyo mucaaradka dhexdhexaad u noqon lahaa ee labadaba isku ilaalin lahaa ee labadaba cadaalad sameyn lahaa nin mas'uul ah iyo shacab soo dhaweynay musharaxoodii oo ay iyagu ay rabitaankoodu ku soo dhaweynayeen oo ay ka tirsan yihiin ninka faash la hortaagnaa baritoolo talo muxuu soo wadaa sideese loogu aamini karaa inuu dadka masaakiinta ee shacabka ay istila u dhexdhexaad ugu noqon karo soo ma noqonayso ku jecel yahay inuu raaco ku naceb yahayna inuu nacabshihiisa uu faashkaas oo kale ula soo baxo waxaan taliyaha booliska aanu soo jeedinaynaa inuu ninkaa xilka ka qaado weliba si publiga u soo bandhigo si ay ummadda kalsoonidii booliska ay u hayaan ay u soo noqoto haddii ay taasi dhici weydo waxaan madaxweynaha u soo jeedinaynaa inuu maca taliyaha booliska Soomaaliland iyo ninkaa gaashaan la dhaxaba labadaba israacyo sababtoo ah taliyaha booliska ka qaadi kara isagaana magacaabo taliyaha asliga keena meesha haddii taa uu jeclaado ay la noqoto wax qurux badan inuu saa ugu kaleexdo dadka uu faash soo qaato ninkii dalkan amnigiisa gacanta ku hayay waxaan soo jeedinaa madaxweynuhu maca taliyaha inuu ka qaado xilka ciidanka Soomaaliland inuu u dhaxeeyay ahayd qaranka iyo xisbiyada shacabka iyo xisbiyada inaad daawateen kale mooyaane wasiir Australia oo wasiirka gaashaandhigaaba uu qudbad u jeedinayay hareerihiisa waxa taagnaa taliyaha ciidamada markii uu qudbadii jeediyay buu xumaagay uu ku soo daray xisbiyadii dalka ayuu maagay labadii taliyaha way ka dhaqaaqeen maxay uga dhaqaaqeen waxay garanayaan iyagu waxay u taagan yihiin oo ah inay ummadda u dhaxayaan ka mucaaradka iyo ka muxaafidka inagana waxaad aragtaa maalin kasta wasiir hadlayo taliyaha shaag taagan yihiin weliba ay saacbinayaan inay qosliyaan ummadda madax ma taasi u taadartay ma hadda waxay iyagu waxay ummaddu wada leedahay inay ilaaliyaan haddii aan soo dhaweynay ciidii haddii aan sii dhaweynayna inay hareeruhu ka socdaan oo nin aanay riixin nin aanay soo dhaweysin ayaa dartaa saad wax laga cabanayaa naadir waa waxa soo maasad taliyaha waxa leenahay anagu wax ka furanaynaa maxkamadda dacwad garsoorka Soomaaliland dacwada cadeymaheedu wadata ee aan wax qarsoonin jirin ee publica sida Soomaaliland ka wada arkay si aduunku social media maanta dhexmarayay aan dacwadeedii baan idii keenaynaa garsoorkana hal xilaal uu yaalo sida uu cadaalad sameeyaan iyo xeer laalintaba ayaan iyadana eegi doonaa haddii la yiraahdo saacadaha baynagu xigo
حزبك وطني وحا ويراه وحا ميل الا اكو دعا ما هادر لابد حزبنا تاو اسكر عسين واقو انتو بري وياني الهو وانتو واقو بري محاة سمالتها واقا الهو يان ورابع نصو مهين ولا سوق ياون لكن ده شعبك سومالي لان بلايو لاروني بلايو ده سايدو كون عساس تحتو كون فبرو حزبه صوضان لابد حزبه وحا يكشقين ان دانتا شعبك سومالي لان رجان الولود بيور هادين يعني يقو قوس نولوش كما قلين يعني مركا برينا وادارك دوتا حمس حيد ورقلان تافك السوماليقة سي بي اي تي في هرقيزة واو اسبوع كيسو في عيسا حيبا ماتكيشي سما ما شاء الله ساح معاك كوش بصدي واعم كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا